hooyo way macaan tahay gabdhaha hooyooyinka ama maamooyinka Soomaaliyeed ee ilmahooda looga qaatay madaxaaga hadaad rabtid waan ku furaa ilmahayga barta ii dhig oo madaxa iyo warqad liskiiga xiray oo ilmahoodii meel ay markaa geystaan aanan haysanin oo muxuu ahaytay usoo tabaabushayse oga tagay oo markay tabaabushayse oga tageenna ka bacdi maskaxda ilmaha wax kale looga shubay oo damage maskaxda laga gaarsiiyey waxaan leeyahay I'm so sorry hooyo wax ma haleeso hooyo wax ma dayacad laakiin danta iyo darufaha keena sometimes inay dayacad imaado danta iyo darufahana layskuma naca waalidkiina ha ku nicina danta iyo darufaha hooyo wax ma tuurto hooyo always ilmaha ayada dhashay bay adduunka ugu jeceshahay adduunka ilmaha ayada dhashay bay ugu jeceshahay lagamana ogola in xitaa sida loo fiiriyey war hooyo macaanka ee qabta waxaad ku camal qaadatiin mase dib u fiirisiin bahalka daanyeerka la dhaha ilmihiisa meesha uu saarto war hooyo waxaad eegtiin bahasha kangaruuga la dhaha ilmaheeda meeshay ku qaadato war hooyo waxaad dareentiin xoolaha markay dhalaan ee sidan buluq u siiyaan se intay usoo kala joostaan ee ilmahoodii oo dhiig iyo wasaq leh ee salka ula raacraacaan ee u urursadaan ku camal qaata taas hooyo macadallaahi waaba hooyo bilo aadan ah sanku neefla ah oo bilo aadan ah oo muxuu ahayto ii sheege bilo aadannimadii ee maskaxdeedii iyo jirkeeda ku jirtay iska badaa xoolihii ama xawayaankii baa wuxuu sameynayay aad aragteen maxaad u malaynaysiin hooyo muxuu ahaytoo ii sheega bilo aadan ahoo naf leh oo nafla ah oo caqli leh oo indho leh oo af leh oo san leh war hooyo dhacaankeeda sotan la jaqa dhiiggeeda sotan la jaqa hooyo hadday kaala qarqarayso ay wax aynu ku siinayn ee ku tuurayso ma dhiiggeeday ku jaqsiin lahayd su-aashu waa maya cunugaaga hargabka kaaga dhaca ha kaaga dulqaad iyo difaac jirkiisa ha yeeshay naaska waxay kuu siisaa 2 sano 2 years ayay kuu siisaa oo markay sidaan kuu jaqaayaan wadnaha uu ku jiid maayo uu ku tagaay maxaa loo siinayaa mase aad isleedihiin waalidiinta maxay noo siiyaan naasahooda maxay noo siiyaan waa hooyo macaanka ay leedahay hooyo macaanka ay leedahay soomaali maxamedey inta ee hooyada dhimatay hooyadooda allaha u naxariistay jana fardoosana allaha ka waraabiy inta ee hooyadood nooshahay hooyadooda ha ka duceysteeno mar aad leedahay yaa itusa hooyadii ood aanan haynin baa dhacaysa laakiin inta hooyadood haysata waa message aan diraaya aana gaabnayna adduunka hawadiisa soo marinaaya inta hooyo haysata hooyada ha ka duceysata ha ka duceysteena hooyada hooyada aad bay u macaan tahay hooyada wax lagu doorsanayo ma ahan
ورهاي مركب بلوق المها اسي سواتن دي كذي دعان كذي المها دكو انقرس ما قف كاسا توريس كو اقل ما قف كاسا كو اقل قف كاس ما كو اقل الا غفر حمي ما قف كاسا كو اقل ديع عيد حمي ما قف كاسا كو اقل انا دك و هوسيسد انا دك و سريسد مويانه هايه هايه وعجيب انت هيستا هايه يا نسكيك ديلي انت هيستا هايه يا نسكيك ديلي هايه ادونك واحد لمد املها شيستا لمبر ون ادونك قفكو هايه الهي سي او هايه دي سهيستا او هايه دي سقلنا شهي هايه دي س هكا دعيستا maanta muduceyga hooyo hooyo quseeya aabba dhan ma soo galay ka maanta ka hadlaayo aabba ma soo galay waa hooyo wiil ii gabarba dadka idaabanaya ee soomaaliyeeda afkayga garanaya luuqadeedana garanaya hooyooyinku ka duceysta qofka hooyadiisa nooshahay ka hooyadiisa dhimato waaba dhintay ka waxa jin karaha waxa jiyi kan u sadaqayn kara waxa u sadaqay afxumi idin ka dhacda oo gaartay iska daayay waalidkiina intay gaajaysmi lahaayeen adinka gaajaysta gaajad adinka idin qabatay intay hooyadin gaajo ku seexan laheyd anigu hooyo ceeb waa u waayey hooyo anigu ceeb waa u waayey inta hooyooyinka haysato hooyooyinkooda allaha u daayay inta hooyada dhimatana allaha u naxariista balse hooyo ilmaheeda ma tuurto danta iyo daruuftaa keentay inay dhigto madaxeeda lagu xirtaa lagu xiraa mase wax ka dambeeyay iyo waxay siisay intay weysay ayay istiraada usoo shaqaysay markaa usoo shaqaysatid baad kaxaysanaysaay intaan qurbaha imid waxaan arkaa hooyo dhahaysa ilmahaygii baan waddanka uga soo tagay oo nin ifuri baa hadda ka hor ilmaan u dhalay baa waddanka iga jira inaan keensadaan rabaa dhahaysa waa arkay laakiin weli ma arkin aabba dhahaya waxa aabbayaashan ilmahooda ka soo tagay inta badan waxay ku xisaabtamaan haddaad waddanka keentid naagta aada furta bay keenayaan intaasay ku xisaabtamaan waan arkay laakiin hooyo haddaad ilmihii keentay aabbahooday keenayaan kuma xisaabtanta ee wixii tiraahdaa ilmahaaga horumar iyo heer ha gaareen keense ilmahaaga waddanka waa inaad keentid way ku mitindaa siay ku keeni lahayd ayay dhiiggeeda u qabtaa hooyo hooyaayadoo ilmaheeda ku fikiraysa ee maskaxdeeda ku jiraan ee godka aqara u hooyataa inta hooyo haysata hooyada ha laga duceysta walaaliyaal intaas ayaan idinkiiga tagaa waana maseja idin soo diray walaashiin udgoon baa hawada idin soo marinaysa janaalkayga markaa soo boqotiin bliase iscribeka lifeta iyo sheerka ha igala baqaylina amba ra'yiga in kalama baqeylo waxaa idin leeyahay meel kastood adduunka kaga nooshihiin I love you baa idin leeyahay nabad iyo caafimaadna iigu waaraa idin leeyahay kuwa diintooda iyo dalkooda anfacana allaha naga dhigaa idin leeyahay dhammaanteen annaga macalla ciyaalka naga macalna fiyujirka dambe waxay imaan doonaan grand grand mother ku noqon doono walaalayaal intaasuu maanta maduuceygu ku eg yahay maduuceyga maanta maduuca hooyo u ahay ma aheen muduc kale oo si kale ah xasaasiga oo hooyonimada maanta baan saarnaa isaguna focuska ii saarnaa waxaa idin leeyahay intaasi intaan hawada ku kulmi doono I love you so much aa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.